والله ميل جوغان يا ميل دقي يحيين تني حالان ديلمرين او تني ساكن سكن ميل جوغان جاني عرب دغه وين وانو تغني deegaamo ay maalin la weedshalay waxay taama garanayay ilmo yar yar iyo wax ku af duubeen nimankaasi marka warkoodu anaga waa naga kooban yahay inta marxaladda lagu jiro oo ay ummada Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiiska bariisuu $18 $19 $20 ayuu ahaa hadda maalmahan kama warqabay markii Beledweyne ugu dambeysay konton iyo waxbuu mariyay iyo qadaadiic buu mariyay kiiska bariiska yaa gaadsiiyey meeshaas dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan war waxbarashadii ma ogola oo caafimaadidii ma ogola oo nololidii ma ogola oo idiin xirmayaan marna idiin xirmayaan oo waa arxan arxan laawayaal mar hadday intaasoo maada ku sifoobeen waa kan karo kan karana waa in la gooyo buuraha intan garanaya dhulka dee jiracle iyo maxay geel wanaajiye meelo dee dhulkaas aan soo marnay meel ay joogaan iyo meel ay jaan cirib dhigeen ma aanan arag meel aan idin ku qabteen baan aragay bis oo noo sheegay wiilalkan in ugu afduubeen marka koogna ma joogna labana ma joogna ilaa aan ka dabar jirno ummada Soomaaliyeed dibkay ku hayaan waa daba taagnaanayna howlgalkan wuxuu kaga duwan yahay howlgaladii hore ee deegaanada u dhaxaya degmooyinka Beledweyne maxaa si matama laga sameyn jiray wuxuu kaga duwan yahay arrimo badan uu kaga duwan yahay horta waa nimanku waa nimankii oo waxba kuma kala duuna laakiin ninkii kitaabka beenta galay maxuu yiri baa la yiri waa isoo kari soo madhin wayna soo kareen waana dabar jaraynaa haddii aan la yidhi